أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وحان اسكوون نميت أنغو أه وزارة دالنيارة إيا إسبورتيغا أنغو أه قدقة أولمبيكا دا إيا حريرشاد كالدوان أنغو أه مسؤولين تا مضحظة أوررادة dhalinyarada madaxa banaan iyo daladaha qaarkood wax kalena ma aha kulankeenan waa gurmad ka qaran xaaladda lagu jiro hadday tahay fatahaadda gobollada dalka hadday tahay gaar ahaan magaalada beledweyne iyadoo gobollada iyo degmooyinka qaarkood ay saameysay fatahaadda haddana magaalada beledweyne oo aan wada ognahay in ay biyihii ka hoos marayso annagu dareensan dhibaatooyinka kale ee kusoo foole iyo dabaylaha dowlad goboleedyada qaar waxaan isku xilqaanay in aan sameyno gurmadkaas qaran annagoo isku duuban sidii aan uga qayb qaadan lahayn kaasoo taargetkiisu yahay inaan noqono garab walaal oo isku duubnidaas aan uga qayb galno kulankeenna marka maanta waxaan marka u maraynay guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali qayre uu magacaabay guddigii waan la xiriirnay waxaana naga go-an guddiga inaan la kulanno ayaa noo ballansan oon soo dhoweynaayo wasiirada qaar oo ballan aan ballansan nahay inaan berrita kulanno haddii allaha uga dalo ogolaado si aan uga meel dhigno gurmad aan isbarbaryaac ahayn oo ah ilaa hadda xaaladda jirta sidii aan uga qayb qaadan lahayn meeshii daawo u baahan inaanan lacag geynin meeshii dhar u baahan inaanan cunto geynin xaaladda duruufta in markay war nooga bixiyaan in aan qaadanno kaalin isku duubnideenna aan isdhahayno waad ku caawin kartaan ilaahay hortiis ayaan go-aansanay marka kulankeenna maanta intaasuu quseeyey berri markaan guddiga la kulanno na waa sii socon doonaan howlaha labaana u kala qaadnay mid hadda taagan oo deg deg ah iyo mid fuujarka gobollada dalka meelihii aan wax kaga qaban karno waayo mujtamaca soomaaliyeed xooggiisa 75% waa dhallinyaro lagama maarmaanay noo tahay marka in aan haddii allaha uga dalo ogolaado aan daruufahooda meel kastay ku sugan yihiin la qaybsanno waxaan kusoo xirayaa saddex jeer gasiinkii haddaad gooska la helayso amaad gurus dugsoon jiifto iyo ila xir kuu gaar ah u gurmo dadkaagii waxa gaaray fatahaad weyn saasay noo tahay garab walaal insha allah.